aydeka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka uu si rasmi ugu dhawaaqay in guud ahaanba dalku galay xaalad abaareed oo adag, islamarkaana gobolka uu leeyahay gobolka ugu sii adag abaaruhu sida baan u saameeyeen gaar ahaan deegaanada ku tirsan xeebta ee hoos yimaada degmada lagu hayo ee gobolkani awdal. Shacabiga ku dhaqan deegaanadaasina si baan abaaruhu u saameeyeen, kuwaas oo la tacaalaya xaalad adag oo soo food saaray, iyadoo gebi ahaanba xulakaasi ku dhaqnay ay waayeen wax quutaan dugaaguna uu yimid badda si halkaas wax uga raadsado. Maayirka degmada lagu hayo oo horaantii bishan la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay halkaas ay soo food saartay xaalad abaareed oo adag, isagoo ka warramay xaalad ay ku sugan yihiin shacabka ku dhaqan deegaanada ku tirsan xeebta, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada lagu haya. isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: abaartii waxa noo muuqata aad u xoog badan oo dadkii ay dhibaato badan ka muuqato, xoolihii ay aada u dhimanayaan oo dadku aada u tabacsan yihiin, iyo weli wax gargaara waxa ilaa hadda aan soo gaarin dadkaasi noocuu doonaba ha noqdo. runtii sidaan horeba u sheegnay deegaanka degmada lagu haya dhammaantiis waxaa ka taagan abaar aada u xun oo xoolihii ay ku leedeen. adhigu waqti hore iyo maxaydanay dadka intiisa badan ay ka baxeen, geeliyo shayga ugu adkaysi badnaaya ay dadku ay dhaqan jireen ahaa, iyo maanta sida adhiga u dhimanaya. sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani awdal ayaa iyaguna ka deeriyay xaalada adag ee soo food saartay deegaanada hoos yimaada degmada lagu haya, iyagoo ugu baaqay guud ahaanba shacabka inay ku dhaqan Soomaaliya inay ka qayb qaataan sidii loo samata bixin lahaa dadka abaaruhu sida baan u saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada lagu haya. iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen: goobaha ugu daraa haddaan isku taago waa degmada lagu haya barigeeda iyo galbeedkeeda baan idhaahdo. xagga bariga oo kale meelaha ugu mucjisada badnayd baahayd tuulooyinka yaryar la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Idcadays iyo Hadayta, oo runtii aanu ugu tagnay dad aad iyo aada u tabcaan oo liita oo adhi iyo geelba dhammaadeen, dameerihii ay maaragtay wada fadhiisteen, dadkiina ay maaragtay halkaa tuban yihiin. dhaxan daran baa runtii ka jirtay oo xagga badda kasoo kacaysay oo baddoo kacsanayd, iyo baraf dhaxan badan baa ka jirtay oo dadku waxay u baahan yihiin. ugu muhiimsanna waxa weeyaan dee waxay ku noolaayeen neefka xoolaha iibkiisa iyo waxaa ibta ay ka helayaan bay ku noolaayeen. labadiiba markay ka dhammaadeen dadku tabcaan bay runtii ahaayeen. gurmad degdega ayay maxaan ku dhahdaa ay dadkaasi ay u baahnaayeen. xaaladani soo food saartay deegaanada hoos yimaada degmada lagu haya ee ka tirsan gobolkani awdal ayaa noqotay mid si adag looga deeriyey, iyadoo xukuumadda Soomaaliya hadda ay ku howlan tahay sidii ay u samata bixin lahayd dadka abaaruhu saameeyay ku dhaqan degmada lagu haya ee gobolkani awdal, walow ilaa hadda ayna jirin gargaar la taaban karo la gaarsiiyey dadkaasi oo wax tari kara. dhankooda waxay iyaguna si baan uga deeriyey xaalada abaareed soo food saartay degmada lagu haya ee gobolkani awdal. sirkaasi oo ka tirsan guddida abaaraha gobolkani awdal waxaana uu sheegay in xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin ay tahay mid aad u adag, isagoo ugu baaqay guud ahaanba shacabka inay ku dhaqan Soomaaliland inay ka qayb qaataan sidii wax loo tari lahaa walaalahooda dhibaataysan ay ku dhaqan. waxa weeyaan xaaladdii la daawanayay runtii maaha inay wax xaaladda dadkaasi ku jiraan, dadka mas-uuliyiinta inay ku eegaan maaha inay walaalahoodaasi inay u gargaaraan oo waxay ku dhaamaan u geeyaan. waxa weeyaan gurmad ballaaran dadkaasi u baahan yihiin. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.